ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أتسجن ولا ليالوا إن أت سبسكرايب نو سارتان كبعدي كمبليل كان أت فورتان كبعدي لايك تن أت نو سارتان وليبا نوغود داشن لايك تا كبعدي شير نا أت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله كسو دوادا شيخ ريمي جنب وحان إذن ليه ملكستو أجوكتان دل إيو ديبت إيو دأكستو أجرتان ير إيو وين إيو قف كستو آتين رك إيو دمر وحان إله إذن كقبر يايا عمر ديرو عبادة له الدنيا ميلسان له آخر جنة له آمين آمين آمين. waxaan maanta halkan idin kaga soo gudbinayaa walaalayaal riyada eyga. waxaad arkaysaa mufasiriinta badanaabo hadba qaab ayuu ku fasiraa aragtida eeyaha. waxaad arkaysaa laga yaabaa eeyaha qaar inay ku fasiraan in uu yahay yacni qof saaxiib ah oo kuu dhow oo kuu gargaaraayo oo kuu wehelinaayo in uu yahay eyga ayay ku fasiraan, halka qaarna ay ku fasiraan yacni qof kuu dhow oo raba inuu ku dhibaato geliyo ama inuu kaa aarsado ama inuu baxar ku geliyo amaba ma garanaysaay inuu ku cawriyo amaba in ma garanaysaay wax un dhibaato inuu ku gaarsiiyo raba ayay ku fasiraan. arrintaas ayaan rabnaa inaan garanaysaay aan xoogo falanqayno ilaa iyo dhammaad inala socda. haddii aad nagu cusub tihiinna fadlan subscribe dhaha gambaleelkana furta si barnaamijyada cusub aan soo gelinayno ay idin soo gaaraan. haddii asxaabteenna aad ka mid tahayna oo aadkii aadka aan u jecelnahay oo habeen iyo maalin iyo meel kastoo ay joogaan iyo da' kastoo ay jiraan aan u ducayno, haddii aad ka mid tahayna waxaan kaa codsanaynaa in aad laykta aad nooga dhigto sidii roobka insha allah biidnillaahi alkariim. ballanteena waa laykta insha allah. haddii intaas aan magaranaysaay aan ku dhaafo barnaamijkeena aan u galno gudaha. ayib, waxaa laga yaabaa eyga inay arkaan gabar uur leh amaba ma garanaysaay gabar aan uur lahayn, mid garoob ah, ragga isku qaab ayay noqonaysaa. eeshag adiga haddii gabadh ay aragto sidaan waaye, haddii oo xaamilada ay aragto sidaan waaye, haddii garoobta ay aragto sidaan waaye, haddii ninka uu arko sidaan waaye, haddii wiilku uu arko sidaan waaye, wax la dhahaay maaha, isku mid waaye. laba xaalo ayaad ku arkaysaa eyga. labadaas xaaladood adiga ayaa lagaa rabaa in aad magaranaysaay aad magaranaysaay aad ogaato. labada xaalad waxa weeyaan, waxaad arkaysaa riyada dhexeeda waxaad ku arkaysaa ey ku ceyrsanaayo, ey wadada ka hor istaagan, ey kusoo daba socdo, ey rabo inuu ku qaniino, ey kusoo weeraraayo ayaa laga yaabaa in aad aragto. midabkuu rabo ha lahaado. xaaladaas oo kale waxaa lagu fasiraa ii sheeg adiga cadow in uu jiro, la rabo in aad digtoonaato. waxaa laga yaabaa inaad tahay xaamilo, waxaa laga yaabaa inaad tahay garoob, waxaa laga yaabaa inaad tahay gabar, waxaa laga yaabaa inaad tahay aabbo, waxaa laga yaabaa in aad tahay wiil oo weli aan guursanin. riyooyinkaas oo kale eyga aad caynkaas aad ku aragto midabkuu rabo ha lahaado, hadduu kusoo weeraraayo, hadduu ku qaniinaayo, hadduu magaranaysaay uu kugu qaylinaayo, wuh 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 uu ku leeyahay, haddii cabsi aad magaranaysaay aad ka dareemaysid, inta oo dhanbo xilligaas waxaa lagu fasiraa in uu jiro cadow rabo inuu ku dhibaato geliyo amaba rabo in uu ka aarsado amaba rabo in uu magaranaysaay ku fashiliyo ayuu rabaa amaba rabo inuu sirtaada faafiyo ayuu rabaa. waa in aad xilligaasi is ilaalisaa, waa in aad taxadirkaada yacni taxadirkaaga aad lahaataa. ilaahay wuxuu leeyahay alladiina aamanuu khuduu xidrakum, digtoonaantiina qaata, is ilaaliya. haddii baryada aad ku aragto ey afaarahaas samaynaayo is ilaali. waxaa dhici karto in aad riyada aad ku aragto masalan eygii waxaad arkaysaa waxaad ka dareemaysaa ii sheeg adiga raaxo amaba ii sheeg adiga geesinimo ayaad ka qaadaysaa. eygii wuu kula socdaa, ey kula socdo, ey waxaad arkaysaa meel mugdi ah kula maraayo, adiga markaas aad dareemaynin cabsi iyo waxyaabaas aad dareemaynin ayaa dhici karto. waxaa laga yaabaa ey yacni dhinacaaga taagan, ey
yani magaranaysay wadada wixii ka yani ka horgoynayay ama ba kugu dhibay ka cunay arkaysa ama la dagaalamay sida masaska iyo magaranaysay bisadaha iyo eeyo kale iyo dhurweega iyo libaaxa ama shabeelka adiga yani magaranaysay bahalada oo dhan hadii aad aragto iyaga ka difaacayo markaasi waxa jiro in magaranaysay saaxiib rabo in magaranaysay wax ku qabto ama qof rabo inuu wax ku qabto yani magaranaysay ku wanaajiyo xiriir wanaagsan leh ku heshanayo ama aad weheshanaysid ayaa magaranaysay ay noqon kartaa iyaga la socoshadiisa aad ka dareemaysid raaxa iyo wehel aad ka dareemaysid rayadaasi aad bay u wanaagsan tahay haddii xaamilo adiga aad tahay wiil waxaad dhalaysaa inshaa allah biidni illaahi alkariim oo gurigaasoo dhan qabta geesi ah oo haliyey ah baad dhali doontaa haddii garoob adiga aad tahay amaba gabar adiga aad tahay qof waxaa kusoo doonan doono oo la yacni magaranaysaaye saas oo kale haliyey ah oo wanaagsan oo magaranaysaaye kuna yacni magaranaysaaye kuna qalma kuna dhigma ayaad magaranaysaaye arki doontaa insha allah ayaa kusoo doonan doono haddii nin adiga aad tahay saas oo kale waxaad arkaysaa qof kuu gargaara ku saacida dhulka aad fadhisay ama dhulka aad jiiftay kaa qaado oo yacni kor kuu qaado ayaad arkaysaa marka walaalayaal eyga caynkaas ayuu u kala duwan yahay eyga markasta ma xuma xaaladda adiga aad ku arkaysid ayaa xumaan karta labo mid un waaye haddii kugu buuqaayo ku weeraraayo ku qaniinaayo ii sheeg adiga waddada kaa goynaayo ku soo ceyrsanaayo waa xun tahay riyadaasi cadow baa jir is ilaali digtoonaantaada qaado qur-aanka badi aayatul kursiga badi adkaro sabax walmasaa xilligaas badi shaydaan ha ahaado jin ha ahaado yacni magaranaysaaye cadow insi ah ha ahaado waxbaa jira laakiin haddii aad aragto ey ku leefaayo amaba magaranaysaa xabadka aad gashanaysid amaba marba dhinac kaa maraayo ku waardiyeynaayo haddii aad aragto ama magaranaysaa wehel aad ka dareemaysid amaba wixii ku soo weeraray kaa difaacayo yacni magaranaysaa kaa cayrinaayo iyadana rayadaasi aad bay u wanaagsan tahay oo magaranaysaa bishaarayso qof kasto xaaladiisa ayay magaranaysaa ayuu u arkayaa biidnillaahi alkariim eyga markastoo xumaato un laguma fasiro labadii qaab aad u aragtay middood ayaa lagu fasiraa insha allah biidnillahi alkariim intaas ayaan maanta idinku talagalay waxaan helayay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen waxaan hagaajiyay ajar allah naga siiyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh